Wargeyska Yuhuudda ee The Times of Israel ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay hoggaamiye Soomaaliyeed oo la kulmay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dib ugu soo laabtay xukunka Soomaaliya, taas oo loo arko rajo xiriir ay Soomaaliya iyo Israel yeeshaan. Waxaan si toos ah u soo qaadanayaa sida uu wargeyska The Times of Israel uu warbixintan u qoray. Wuxuuna wargeysku ku bilaabay sidan: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay madaxweyne cusub toddobaadkii hore, waxayna baarlamaanku soo celiyeen hoggaamiye si qarsoodi ah ula kulmay ra'iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu sanadii 2016. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa axaddii lagu doortay doorasho dadban oo sanad ka badan soo jiitamaysay, hannaankaas oo uu hareeyey isqabqabsi siyaasadeed oo mararka qaarkood isu beddelay gacanka hadal iyo kala qaybsanaan ku timid dowladda dhexe ee taagta daran ee Soomaaliya. Dublomaasi Soomaaliyeed oo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu sheegay wargeyska The Times of Israel in dib ugu soo laabashada xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ay horumar wanaagsan u tahay in caadi laga dhigo xiriir ay yeeshaan Israel iyo Soomaaliya. Wuxuuna yidhi dublomaasigan Soomaaliyeed sidan: kooxdii ka soo horjeeday in caadi laga dhigo xiriirka Israel iyo Soomaaliya meesha waa ay ka baxeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo horay ula kulmay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa mar kale dib loo doortay. Rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan madaxweynaha cusub waa mid aad u wanaagsan. Israel ayaan xiriir diblomaasiyad la lahayn dalkan ku yaala bariga Afrika oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 11 milyan oo qof. Soomaaliya oo ah dal muslim ah oo u badan sunni, isla markaana xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta, ayaan weligeed aqoonsan dowladda Israel. Bishii Juun 2016, mareegaha wararka ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo 3 sarkaal oo kale oo Soomaaliya ay booqasho gaaban ay ku yimaadeen Tel Aviv oo ay kula kulmeen ra'iisul wasaarihii Israel ee xilligaas Benjamin Netanyahu iyo madax kale oo Israel ah. Xilligaas sarkaal sare oo ay aad isugu dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wargeyska Times of Israel u xaqiijiyey in kulankaasi uu dhacay isla markaana uu socday kulan kale oo labada hoggaamiye dhexmari lahaa. Xogtu waxay kaloo sheegtay in sidoo kale uu jiray shir rasmi ahaa oo heerkiisu hooseeyey, kaas oo ka dhacay magaalada Jerusalem bishii December ee 2015. Shirkaas oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socday wasaaradda dhaqaalaha Israa'iil iyo mas-uuliyiin ka socday Soomaaliya. Netanyahu ma xaqiijin xilligaas mana beenin kulankaasi inuu dhacay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, Netanyahu wuxuu yidhi: waxaan xiriiro badan la leenahay dalal aan xiriir rasmi la lahayn Israa'iil. Waxaa kaloo jiray calaamado kale oo muujinaya rabitaan ah in la caadiyeeyo xiriirka labada dhinac, xiriirka Israa'iil sannadihii la soo dhaafay. Bishii Maarso sannadkii 2019, Soomaaliya ayaa ka aamustay cod ay golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ku dhaleecaynayeen Israa'iil markii ay qabsatay buuraha Golan. Waxaana la rumaysan yahay in ay ahayd markii ugu horreysay oo dal xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabtu uu ka tanaasulo fursad uu ku cambaareeyo dowladda Israa'iil oo lagu qabto fagaaro caalami ah. Inkasta oo Soomaaliya ay isla maalintaas u codaysay 3 qaraar oo kale oo ka dhanaha Israa'iil, haddana ka aamusidii Soomaaliya qaraarkii lagu cambaareynayay Israa'iil waxay muujisay inay suurtagal tahay in waddankan ku yaala bariga Afrika uu xiriir la yeesho Israa'iil. Cabdirasaaq Jubbo, ilaanta dib u kulmayno nabadgelyo.